idmid aad u xiiso badan ayaa garoonka kubadda cagta nasiye ee magaalada hargeysa ku dhex martay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada tv-ga cba iyo shirkadda daabacadda xayeysiisada ee maher jets. ka hor intii aanay bilaabin ciyaartu waxaa hadlay tababarayaasha labada naadi. imika finalka isugu yimaadeen labada tiim ee maher jet, anugan maamul ahaa tababare ka ahay, iyo tiimka kale ee tv-ga bariga afrika ku ciyaaraya, taas ciyaartii finalka u dambeysaya. insha allah waxaan rajeyn doonaa inaan ciyaar fiican qurux badan ciyaarto koobkana loo dhigay dhalinyaradii culusaatay waa weynaatay weeye. ugu horreyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa tv-ga codka bariga afrika oo tv-ga kooxdaydu ay magaciisa ku ciyaarisaa. waxaa kaloo aan iyagana halkan uga mahadnaqayaa dhalinyarada cuslaatay ee tartankan loo qabtay oo muddada dheer soo ciyaarisay oo caawa finalkiisi la kala qaadayo ay kala qaadayaan labada kooxood ee maher jet iyo kooxda codka bariga afrika ee aan tababara u ahay. tartankan kooxdaydu intay ciyaarisay dadaal badan bay soo muujisay. ugu dambeyn caawa finalkii baan joognaa. insha allah waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysano. waxaa caawa halkan kusoo gabagabeeyay tartankii aan muddada dheer kasoo wadnay garoonka nasiya stadium. insha allah caawa waxaa finalkii kala qaadaya labada kooxood ee cba codka bariga afrika tv iyo kooxda maher jet. labadaa tiimo runtii aan odhan karayo waa laba tiimo u qalma oo aan odhan karay amba waa tiimo kuga awoodda weynaa. allay mahadiyo u sugan tahay waxaa tartankan loogu magac daray amba lagu maamusay khaali abwaankeeni khaali cabdi yuusuf miino. insha allah waxaan rajaynayaa in ciyaar wanaagsan oo qurux badan insha allah ilaahay noogu soo gabagabeeyay halkan. aadna waad mahadsantihiin qoladiina tv-ga cba. intaas kadib waxaa loo gudagalay ciyaarta waxaanay ku dhammaatay barbaro 4-4. kadib waxaa bilaabmay rikoodhayaal halkaasi guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca shirkadda daabacadda xayeysiisada ee maher jets, waxaana la guddoonsiiyey koobkii. tababaraha kooxda ayaa dareenkiisa ka hadlay kadib guushii kooxdiisa. ciyaartii finalkayd waxay kusoo dhammaatay inay guushu raacdo kooxda maher jet ee aan tababaraha ka ahaa. runtii dhammaantii waan faraxsanahay, ciyaar wanaagsan oo qurux badan baa ayaa la ciyaaray, waa lismari weyn ciyaartaasoo runtii 4-4 bay ku dhammaatay. markii dambe rikoodhayaal baa lagu kala badiyey, guusha annaga nagu raacday. marka ciyaar wanaagsan bay qurux badan baa dhacday. waxaan halkan uga mahadnaqayaa tv-ga bariga afrika codka bariga afrika runtii ciyaartan si fiican uga qayb qaatay. dhinaca ka qaar ka mid a ciyaartooyada ayaa u hambaliyey saaxiibadooda kaga adkaaday ciyaarta. runtii tartan aad adag buu ahaa. ciyaartii finalka ee maanta koobkii la kala qaaday ahayd, runtii guulo badan baan soo gaadhnay. 4 ciyaarood baan soo badinay, weliba goolal badanaan kusoo badinay. maantana finalkiiba ahayd oo kooxdii dambeysay ayaa waxay naga qaadeen rikoodhayaal. kubaddiina waa barcad iyo barmadow, labadaba waan usoo diyaar garownay. waanan ku faraxsanahay inaan halkaas soo gaadhno. aadna waan u hambalyeynayaa kooxdii runtii sida quruxda badan loola ciyaartay. cumar saadiq, telefishinka cba, hargeysa.